aadan u yareynaya zucchiniga. Waxaan ku darayaa in yaro ukune, in yaro cheese, in yaro maxaa la yiraahdaa basbaase, shan lix caleemood oo kabsar caleena, cusbo, basbaaska loo yaqaano paprika. Waa ujeeddaa ukuntii ayaan walaaqday. Ukunta markaan walaaqday kadib ayaan badar baan waxaan marinayaa saxni aan foorada aan la gelinayo zucchinidii. Waxaan shiilayaa zucchinidii. Zucchinidii markaan shiilo first 2 minutes ayaan shiilayaa, labada dhinacaan ka shiilayaa, kadibna markuu madoobaado foornada ayaan gelinayaa. Waa ujeeddaan zucchinidii almost wuxuu karay hal minute iyo bar ayaa haray. Dhinacaan kale ayaan mid bur ayaan ku haystaa. Waxaan ku qasanayaa in yaro caano yar ayaan soo qaatay, yaro caano ah. Waxaan ku darayaa ukun. Waa ujeeddaan ukuntii ayaan ku daray, si fiican ayaan u qasayaa, qori ayaan kula qasayaa, kadibna mashiinka ayaan kula qasayaa haddaan rabo hadbaki ii fudud. Si fiican ayaan u qashay. Waa ujeeddaan waxaan kaloo ku darayaa cheese ayaan ku darayaa, nooca gaduudka cheddar cheese ama nooca cad. Waa ujeeddaan dhinaca kale waxaa ka socda zucchinigii oo si fiican iigu karaya ama iigu bislaanaya. Markoo labada dhinac si fiican habsaasoo kale qaabkaasoo kale noqdo iigu madoobaado ayaan ka dejinayaa. Waxaan ku shubayaa sixni ayaan ku shubanayaa foorada aan geliyo. Waa cheese-tii, waa ujeeddaan burkii, caanihii, cheese-kii ayaan isku darayaa si fiican u fiirsada. Zucchinida ayaan kula walaaqi doonaa. Hadda cheese-ka noocan ayaan ku shubtay. Waxaan kaloo ku dari doonaa cheese-ka nooca cad ama oo cheddar cheese-ka ah. Mozzarella cheese oo feta gabal ah ayaan ku darayaa. Waa ujeeddaan si fiican ayaan walaaqay. Dhinacan kale waxaan hayaa zucchinidii oo madoobaada. Saas markuu zucchinida u madoobaado, noocaan waxa weeye nooc aad iyo aad u macaan. Haddaan rabo waxaan suubin karaa zucchinidii oo aan kor ku shiilin oo aan wix alaabtiisii iyo khudardiisii iyo wixii oo dhan saliidii aan mariyay, sixniga aan mariyay ayaan foornada gelin karayaa. Laakiinse noocan kale oo ii sheego maxaa la yiraahdaa oo kor intaan ku shiilo kadib aan foornada gelinayo, kaasna waa style kale weeye. Waxaan ku daray parsley ayaan ku daray, waxaan kaloo ku daray basal ayaan ku daray, waxaan ku daray basbaas ayaan ku daray, waxaan ku daray barbarooni ayaan ku daray, waxaan kaloo ku daray haddoo ilaahay kuu roon yahay, waxaan kaloo ku daray basilika ama basil si hadba loo yaqaano ayaan ku daray. Hadda waa ujeeddaan waxaan ku darayaa carfiyaashii ayaan ku darayaa qaar ka mida, basilkii ayaan ku daray, reexaan ayaan ku daray, dusha ayaan waxaan kaga darayaa cajiintii ahayd burkii iyo maxaa la yiraahdaa ukuntii iyo cheese-tii aan isku qasay ayaan si fiican isugu darayaa. Laba jeer saddex jeer un ayaan isku walaaqayaa. Qaadada unbaa laba jeer kula gagadinaysaa. Waa ujeeddaa si fiican ayaan kula gagadinayaa, kadibna foornada ayaan gelinayaa. Waa ujeeddaa si fiican ayaan qaadada ugu walaaqay. Maadaama aan qaadada ku walaaqayo, kadibna dusha waxaan kaga shubayaa cheese ayaan kaga shubayaa, foornadana ayaan la gelinayaa. Markaas wuxuu noqonayaa laba qaybood, qayb kore oo cheese iyo qayb hoose oo zucchinigi ah. Intaas ayaan so far ayaan haysana ayaan ku daray. Waxaan dusha aan kaga darayaa 2 layers, waa laba nooc oo cheese dusha aan kaga sii darayaa. Noocan waxaa la yiraahdaa mozzarella cheese. Hore hadda aan ku sheegay dusha aan kaga darayaa mozzarella cheese ayaan dusha kaga daray. Ujeeddaan rocket science maaha, waa cilmi, waa arts way, arts of cooking, that's what I enjoy. Ujeeddaan si fiican u eega. Waxaan halkan kale aan ku haystaa cheddar cheese, waa iyada wax yar ku daray, wax yar keliya si gaduudka iyo jaalaha ay u balance ay u noqdaan. Ujeeddaan waxaan kaloo ku darayaa in
cayenne o black pepper itu sih kita teriak. سفيعان ايان ماركتي ان تشيز توشا يا بلاك بيبر او قدري كدبنا فورادا وحان جيستي 300 كنتون اي جوتا oo maaragtay anoo maaratay ee dhaladan haya ee labada dhinac ka haya oo ku haya maaragtay istaraasho ku haya sababtu waxa weeye kuleelka waa taxadar in laga noqdo weeye faraha inay ku gubtaan ma aha ee ogida waa gudinaya dhinac kale ayaan u gudinaya markaas waxa soo baxaya quruxdi maaragtay ee zeelic zukuniga oo lahaa oo dusha oo kalaha asagoo xarxar dheesan ayuu soo baxaya aad ayuu u macaan yahay and kadibna waxaan tusha aan kaga darayaa sauce cheese ka aha ee aan ku suubinayay badarka ee aan ku suubinayay maxaa la yiraahdaa en batatiga kaas ayaan tusha kaga darayaa si fiican u fiiri aad iyo aad ayuu macaan yahay zucchini di layers ki hoos markaan dhigay ayaan waxaan ku daray en maxaa la yiraahdaa waxaan ku daray badarkii cajiinta aha ee waxaad ukuntii iyo caanihii iyo burkii en inta qare un baan wax yar kula qasay waati dhinaca kale kor aan cheese kala daray hoos waa cheese ayaa u badan korna wuxuu ii yeeshay patterns ama texture caadi ah waa u jeedaan indhahana wuu roon yahay sooskii ka soo haray baradhada ayaan waxaan dusha kaga darayaa zeynici zekwini oo halka yaalla dusha ayaan kaga darayaa wuxuu siinayaa dhadhan aad iyo aad u macaan oo soos leh oo maaragtay cheesy eh oo dhanaan eh leh oo spicy yar leh oo aad iyo aad u macaan and zucchini zeelicna waxaan ognahay waa very mild spicy weeye kuleelkiisa waa meel dhexaad weeye aad ayuu u macaan yahay raashin fududna waa u cuni kartaa raashin culus ahaana waa u cuni kartaa